safiirka dawladda Soomaaliya u jooga dalkan Mareykanka Ahmed Ciise Cawad ayaa maanta soo gaaray magaalada Columbus oo haya ee dalkan Mareykanka. Socdaalka safiirka iyo wafdigiisa waxa uu salka ku hayaa sidii uu la kulmi lahaa qaybaha kala duwan ee jaaliyadda Soomaaliyeed, waxaana garoonka diyaaradaha ee magaaladan ku soo dhaweeyay qaar ka mid ah jaaliyada. Waxaa la filayaa in boqolaal Soomaali ah uu kula hadlo kulan habeennimada Axadda ka dhici doona hoolka kulamada ee libaaxyada loo yaqaan. Safiirka waxa wax laga weydiin doonaa arrimaha la xiriira dhalinyaro Soomaaliyeed oo ku jirta xabsiyada Mareykanka iyo arrimaha la xiriira iskaashiga safaaradda iyo jaaliyadda. Waxaa safiirka uu dhanka kale kulamo la qaadan doonaa mas-uuliyiinka socda dowladda gobolka Ohio. Bismillah, waxaan galabtay si diirran ugu soo dhaweynay airport-ka Columbus magaalada Ohio. Safiirka Soomaaliya u fadhiya waddanka Mareykanka magaalada Washington أحمد عيسى عود كان سفير كسود وو برشادي كرومبوس وآدي آد وغفر حسن إن آد صواب وقته دبعا ومركي أوه الرئيسي سفير كسعود الصفارة الصومالية تاني يوشان إلى واتن سنة كدب وكيد ما هذا مقال لان كرومبوس بوغشو سفير كنتو جوغو مقال لان كرومبوسنا نروح لكل مدونا برشادة قيقة هذا كل الدول هبين دنبق وعي بشو لواتن يزدية تاي waxaa dhici doonta xaflad ugu horeysay oo la yeelo doora Somali community ee ka gadaala bulshada qaybaha duwan kala duwan ayuu la kulmi doonaa iyo madaxda dawladda ee magaalada Columbus jaalo safiir mar labaad soo dhawow anagu aad iyo aad ugu faraxsan soo dhaweyntaada magaalada Columbus oo maasanta xaali adiga iyo jaaliyadda xubnaha kaloo jaaliyadda sharafta leh halkaan nagu soo dhaweeyey sharaf bay noo tahay inaanu idiin nimaano soo booqano oo aqbalno codsigiina ahaa inaan idiin nimaadno muddaanu danaynayna inaan ohaayo nimaadno ilaahay mahadsiiyo maanta haddaan joogno aniga iyo shaqaalaha safaaradda iyo dowladda soomaaliyeedba ama maamulka soomaaliyeed ku jira intaba waxaanu salaan iyo hambal iyo ayaan idinka wadnaa insha allahu waa iswareysan doonaa sharaf baysa noo tahay aniga iyo safaaraddaba inaanu idiin nimaano iyo ummadda kale soomaaliyeed aanu rajeynayna inaanu la kulanno insha allah. Waa markii ugu horeysay oo safiirku uu soo gaaray magaalada Columbus Ohio oo ah magaalada labaad ee ugu Soomaalida badan dalkan Mareykanka. Deeqasoona SNTV Columbus Ohio.